دهانك الصومالي هان حال الشيء إنه كل دبتونا عبا مركي وحرية ذو ليري قولة والبد مراديد ويا فدلكو فدرال ويا قولة والبسيدة ذا الدين تي ذا دقن كذا أفك كذا اسكو معمولي يلا يا حكت يا وحي أقبح عن الدهان كله وهاي إني صوب بعض ما إسلا ذا هاي أرنت عن هذا عضية بقى نقطة واحد نبعة أو رجال أبي أحمد وكوجول يستوي أنتو دجال كان وهذا قولة ذا كوب اللعبي وسي وضه intaan leeg bay dhibaato hor loo sii gelin karta shacabka Soomaaliyeed oo duruf iyo hoggaan xumo iyo siyaasad xumo ay isugu darsan horta gobolka Soomaaliya marka koobaad waa gobol Itoobiya kamid ah lagana dhigay anaga meel intaan doorashada laga qaaday Itoobiya kamid ma noqonaysan ma jirtay xoog ma lagu qabsaday waan dagaalanay waan laga reeyay marka practically baan Itoobiya uga tirsanahay aad iyo aad aan ka tirsanaane Itoobiya waxa hadda ugu muhiimsanaa inu istusnay dadkanagii ama generationka hadda joogaaba wuxuu ahaa war Itoobiya federaal bay noqotay waxba la kala leeyahay baarlamaan baan leenahay calan baan leenahay booliis baan leenahay madaxweyne baan leenahay xisbi baan leenahay inaga soo dooranayna rajahaas yaa soddonka sano lagu heshiray maanta isbeddelkan dhacay siyaasadii hore loo wareejiyay gobolkeena waad ogtahay xisbigii meesha joogay awal hore isagu iska wax iska dooran jiray adsaba laga soo magacaabaya madaxweyne adsaba laga soo magacaabaya marka qayb siyaasadda hore loo wareejiyay qaybtii awoodii iyo ciidankiina hadda la wareejiyay wixii soo hadhay waxaan calanka in la qaado la dejiyo kadibna la yiraahdo nidaamkii ismaamulku ma jiray waa governor runtii xaaladaas hadda gobolka Soomaalida ku wajahan Itoobiya inaan la qabno waa xaqiiqo jirta laakiin annaga waxa noo dheer anagu marka hore muwaadinimada nada su-aal baa saarnayd oo xuquuqda wiilka aniga ilaa midka ah ee haylandiiska ah xaqa uu leeyahay aanu marnaba ma lahayn markaad albaabka soo gasha xafiiska waryaha baa lagu soomaali waryaha yacni iyagu iska kaa xigsanayaan waxaan marka dhegaystay nin uu qoray reer galbeeda wuxuu yihi soomaalidu inay Itoobiya ka go-aan sicirka ay ugu kacayso iyo waxaa isla eg buuri inay Itoobiya ka mid noqdaan sicirka ugu kacayso inaan ka go-an way noo diideen markaan soo noqono riwaayada ka mid baan noqonaynaana waxaa tahay xuquuq ma lihid inta hadda shaqo soconaysa inta shaqaale la magacaabayo inta yacni waxaan ka nahay wax aad u yar baarlamaanka hadda Itoobiya qowmiyad walba xaq ilaahid baa la siiyey annaga ilaa maanta 23 qof yaa noogu jirta markii la fiiriyo tirakoobka nagana waxaan leenahay 40 iyo ka badan qowmiyad sidaa u dulman anagu baa jirna iska dhaaf wasiirada qowmiyada naga wada yarir baa laba wasiir saddex wasiir kula dowladda annaga oo hadda qowmiyada saddexaada markaan ugu badnayn baa laba wasiir ahayn haddana waxaan ulan baa hal wasiir yacni annagoo marka sidaa ku jirnay laakiin weheshanayna intan yaree madaxa banaan intan yaree maamulayna budgetka iyo booliista ah intiina hadda haddii la qarameeyo runtii deegaanka soomaalida su-aal weyn baa u taala waxaa wuxuu gelayaa meel madow oo naangarayna wax ku jira sidaa darteed waxay deegaanka Soomaalida u baahan yahay hoggaamin iyo shacab iyo axzaab in marxaladan si dhaba loo qiimeeyo oo mowqif qoomiyadeed la qaato dhibkana haysta waxa weeyaan dadka hoggaanka hayaay waa dadkii 30 sano lasoo saaray ee ku soo hoos garay abuuska iyo madax ka garaaca ee ishida cashirka loo soo dhigay meel dhowda arkiisa marnaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida dadkii Itoobiya dhan oo fadhiya iyo xukuumadiisa lagu horcaayay oo leeyahay waa xukuumad corruption ah oo tuuga oo dollarka sarifta kamayn jawaabin ma ka jawaabi karaan maxay leh shakhsiyadda waa shakhsiyad hore loo soo dilay waxa ku xigta hadana Itoobiya dhan oo fadhiya wariyaha istaag kara marda ka dhis maxay ahayd taalo uga dhis ciidamadii dergiga oo Soomaalida la laayeen dalimiin bay ahaayeen kana wuxuu ahaa haliyay ishi hadda waxa ku xigta wariyaha istaag soo wareeji ciidanka new booliska haye ishi waxaa hadda la yaaba iyadoo ciidamada booliista la wada amray Itoobiya qowmiyaduhu inta badan way wada aqbaleen oo dee waa amar kor ka yimid oo lama diidahayo laakiin yaa fuliyey annaga yacni maalintii lagu dhawaaqay waxaad moodaa in uu jiro dad waa dowladda yaaraba xukuumadda deegaanku qowmiyada kale intay haye dhaheen iyay fulintii ugu yaraan annaga xataa waxaa noo furnayd ciidankan in ra-iisul wasaaraha si dhaba loola hadlo oo la yidhaahdo ra-iisul wasaare annaga mushkila aan Itoobiya dhan haysan baana haysata xuduud 2000 oo kilomitir ah baanu Soomaaliya la leenahay ee shabaab ka soo galayaan waana ogeyd dagaalka hadda dhacay dagaalka nimankaana nin laami saaran oo gaari saarani waxba kama qaadahayo wiilashan Soomaalida ah yaa fahmaya kulliga dhaansanaya daba lugaynaya
ومشكلة الصومالي ذو أي فهم كرتوا أمن كجبل كانوا وحنا مسنا هذي رزول زارها سد على لو ذاقي لها إنه حلو كجاري لها لكن يا لو ذاقي وإيشيون مرك جبل كنا جم حايس وقتها جي أو أميرته كرك إيمان هيسا وأن ماشي أهربني فضل على القومية أنو سعنين يكون ماشي جوجا وأن يجو حتى إسكو دينينا وحقن عيانا هرم كسي فلنا يا جبل صومالي مرك مسير كيسو وحو قلاب عنده كرا ميل مدو من القدم إذا هذا القوة مدحين مصطفى مركو تهجان كسوة على ذا التلديس اللي هو ريبي وحقو مركز تكسر العلنة يي تهجان كو حدا وكم مدح بالنهاية هي إنه قاطع أوامر كرلو كان إتوبي ويس بده شيء وهاي إتوبي إسكو بده شيء إن قلاوة الباي نظام كذا يي دستور كذا شرع كذا كذا ما أنت هذا لو احترام كوش قيسو حدا أنا أنت أتكلم واحد سيبا وحاجرته inu deegaanka Soomaalidu uu noqday deegaanka ugu horeeya ee waxa fiiska ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed ka soo baxa aqbala hadda ugu dambeeyso midan ciidamada liibooliska lagu kala diray deegaanku saad ka dhawaajisay wuxuu noqday deegaanka ugu horeeya bal waxa intaas si dheereed in la majara habaabiyay nidaamkii ciidamada hubka lagu dhigay oo dawladdu iyo madaxweynuhu ay sheegeen in wax ka bigisay isin jirin inay jirto in la sameeyo abaabul kala ah inta barro iyo mushaaraadkooda iyo nidaam noocaas la sameeyo madaxweynaha marka uu shacabka Soomaaliyeed la hadlayo iyo marka amarka kor ka yimaada xafiiska prime minister ka soo baxay ay yimaadaan laba shakhsi mid madaxweynuhu kala noqonay marti mas'alada madaxweynaha ba ma aha siyaasiga deegaanka soddonkii sano loo sameeyay Mustafa uu magac bixiyay waxaan nahay we lost generation isaga bixiyayba wa generation lumay siyaasiga deegaanka maanta joogay milkiile ma aha waa shaqaale caawa haduu helo meeshan uu joogo meel uga lacag badan uu iskaga tagiba ee qof dal iyo dad inta u soo halgamay oo meeshan yimid masiirkiisa inuu la qaato raba oo inuu ku dhinto oo ku noolaado raba markuu qofku yahay dawo ka fakaraya waxa uu maareyn lahaa laakiin qofku milkiile ma aha waa shaqaale haylandiska wadanka leh haylandiskaas uu shaqaale u yahay qofku sida darteed markii qadiyad timaado fiiri qoomiyadaha kala duwan hab qoomiyadeed baa jawaabayaan hada amxaarada fiiri ishu ba imani mu'arad kood iyo muhaafid kooda wada fadhiisani maalin dhaweyd markii ilaal rabeenta kreega la heshiiyo arinta ila yaabnaayd baahid xubnihii baarlamaanka kaga jiray Ethiopia amxaarada iyo ahzaabti mu'aradka ahayd baa isku hal mowqif qaatay oo ilaal ma heshiinaya tikree halala dagaalam look maxaa jira dadki hoggaamintoodu waa hoggaamin qowmiyadeed annaga laakiin waa hoggaamin shakhsi ah waa qof shuu dibadda laga keeno meesha shaqo laga siiyay contract buu ku joogaa contract markaa dhamaadana meesha kale heedi united nation key meel baa lagu noqonayaa baan u maleynaya sida darteed maba furnaba markii kor amar ka soo dego the company ganin baa iska leh ana shaqaalad ka tawaraa markaa fulisoon ee ninkii inuu la leeyahay ma aaminsana dib kortan haystaa waa halka mana wax madaxweynaha ku gooniya waa tiim kan meesha jooga siyaasiga DDS la yiraahdo xilka hayaay waa tiim shaqaale ah ee milkiilayaal ahayn marka wax kasto yimaada sidoo yahay baa loo fulinay muhiim ma aha qadiyada inaa gooni loo qabto laakiin maalintii ay xukuumadana timid ilaa maanta qadiyadii timaadaba way sii hor ordayaan maxaa kaloo kaaga sii daran isaga hadda meesha jooga kuwa kala kula tartamaya oo leh intuu qabtay weeba yartahay aabo annaga ka badan qaban inay meesha nooga qaad naar meel qowmada ma maqli jirtay waa meel dad generation dhan la soo saaray oo qof waliba uu rabo intuu kani tanaasulo in ka badan inuu tanaasulo marka gobolkeenu mushkilo waxaan haysata leadership ama siyaasi soddon sano la sameeyay oo wax message ama fariin oo wax baarsan yahay aan jirin hadda maalo ninka amxaarada dhageystay madaxweynaha amxaarada hadlay wuxuu waan aqbalay amarka ra'iisul wasaaraha in booliska iyo la kala diro laakiin waxaanu u sheegaynaa fiiri waan in rabay inuu wax raadsado wuxuu yidhi anaga qadaayaad baana dhex yaala anaga gobolada jaarka iyaga gobollaanu isku haysanaa way hubaysan yihiin markaa tigreega ula jeedaan umalaynaya wuxuu yidhi shacabkanagii waxay ka arkaan hawshaas intaa inaga kuwana ma dhihi karaan soo shiray wasiiradii uu gacanta taagay wada taageen subaxi dambena waa la kala diray marka mushkilo waxaana haysataa wax la yidhaha leadership crisis ama mushkilo hoggaamineed oon madaxweynaha keliya ku ekayn inta decision makerka oo dhan markaad fiiriso aad dhihi mahalkoo biba marka dhib weyn bay noo geysatay EBRDF ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Adeega dhamays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays waxa ay ku wadareynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeega dhamays uga shuba ee dahab code number-ka xidig 1 ibr 1 4 gees.